قدوميها هيدا مارينتا مسيبوين كقرن كالصومالي هذا صدمة مدنى محمود معلن عبدلي أيام ما انت حريقة كجاري ودى انترلوغ لساري تاسي أوغا شحرون تدحي هيدا صدمة وددان أيا دير كيدو دنيا هي كدواد هال كيلومتر وحان اسكاكا شدر اسمه هيدا دادك ديغانك غان عصطو يه هيدا صدمة وبقول كيبا كنتون ديبتي جيتكن أيا هوري وحا مريستيد وغولي بنا دادك ديغانك يقاديد كاديك سدا وحانا حرق جركن قدوميها كوهلين ايه كحوغين كهيادة صدمة ايه مسوليين كلو هيادة سيكاترسن قدوميها هيادة مارينت مسيبوين كقرن كالصومالية دي صدمة مدان محمود معلين عبدالله ايه شيقين اسمها وددان ايه عدين ايسو ان هدية لسكاكاشة دو وحوال بلقابسن كرو لان كودان ايه كاقو انتهي ان قعانا قرمد كالشعب كي اسميان قعانا ايه كوليسان دل كودا سي وقب قاتان هرمال كدلكن waxaan maanta farxad weyn u ah inaan wadadii sadma furanayno waxaan sanadkii hore furanay xaruntii hay'adda sadma oo runtii aan markaa nimidka bacdi anagu aan dhisnay oo ay tahay dhismo ay hay'addu iyadu ay dhistay isu xil qaantay waxa ay leeyahay maadiisa maanta inaan wado ilaa iyo hal kilometir ku dhow ay sadma iyo dadka deegaanka iyo ganacsatadu ay san dhiseen aan ma taqaana furayno taasoo runtii guul ah waxaan runtii leenahay dadka Soomaaliyeed haday isku tashi sameeyaan way qabsan karaan waxay rabaan way qabsan karaan waxaan runtii halkan ka amaanaya aan uga mahadcelinaya dadka deegaanka oo 400 wadadan ka qayb qaatay waxaan kale oo mahadcelinaya ganacsatadii ama ganacsadihii runtii soo xil qaamay oo asaguna 110 baxshay waxaan runtii aad u amaanaya tiimka sadma iyo guud ahaan hay'adda sadma oo 150 bixis waxaan runtii mahadcelin ballaaran u jeedinayaa guud ahaan ummada Soomaaliyeed oo isku tashi sameysay wadadan waxaa la yiraahdaa sadma wadada sadma la dhaha ama sadma street sida arkaysaan aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin waana ma taqaanaa insha Allahu ta'ala isku tashigaasaan wadi doonaa waxaan sidaan oo kale intood rabnaa insha Allahu ta'ala sanadka soo socda inaan ka shaqeyno gobolada 18 gobol ee Soomaaliya inay xaruun lagu yeesho xarunta gurmadka degdeg ah laga dhiso baqaaradii wax lagu keydinaa laga dhiso sanadka soo socda waxaan noo taala hol weyn waxaan rabnaa ummada Soomaaliyeed oo gobolada joogto inay saano kale noo kaalmeystaan annaguna waa insha Allahu ta'ala u soo socna aad iyo aad u mahadsantii ana Soomaali Shabeelle TV Muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah